بسم الله الرحمن الرحيم. ما انت تاريخ 17 سبتمبر اللي بكون لباتني السدح وحن فرصه هلني ان انو ورسلنا عبد القادر ادم محمود جنجلي وجوغا دلك مريكن كما قال دا سياتل وحا انو برنامج كي كان قيبتي سان لبات اكو ورسلنا وير نبديسا اي ددي او ها قدوميها بنجيغا ينتيو هلودنكا كاها عبد القادر قلت وحالي نوغا ورنتها محنو قد بينا ماشي قد ما لحظة كاهايد بنجي هورو مارنت بل سيدو او شقين ايه قد اما هادو بحين ايسين يا سيدا لو سوء علين جيري وحال غوقة بان جيري محمد نوغا شي كرتا أرتا بنجي هورو مارنتو هارو مارين هيا أسر كيسو وحا أنو أوها بنكريت صامرو كنت ميدي بيرليدي يحوغا سي سينتري وحسي سينتري حسا انو قوها مركا نينكي لورن تري ديگا ديگا باسا در همتا ليگا ليگا اللهم نحرسته ايو محمد محمد نور ام ام نور كما قال لا اسغنا الله نحرسته امين بلا دوي ديتاي طبعا لين باب بلا باي اخر كي لحدني لحدميدي ان لحدني استدي مالها انا هاي تعان كينا واحد شي وادي اد ايو العقب قريج سي اي ماركت بل قريج سمعيا وزارة دا مالية دا وحي لهاي بغول كيبا اللحذن بانك قد حنا وحولا بغول كيبا صدن بغول كيبا اللواتن وحالها بانك قلقسيا بغول كيبا اللواتن عمسك حوغا تيرا دا قدال قلنا قبل اللحذن مركا تيرا دا أفرتن باسوهرت سمان وحي هاي طبعا تل بنك قد حالها طبعا بنك العصية طبعا بنك عيمسك وإنشل إنشل كي هوري لكن لحدا وزارة المالية دانا هاي كبعدي وحا دولت جرمالكا هي بقول كيبا سادح يتوان قالتي ووزارة دي مالين هي عبريسك ما مالقلين بقى هايد ومعناها وحي كسوا بحا اي وحي كل ايد مساء اما هبقى هايين بالعاق محا مساء وحي كابتالكي ما كوالا ها كابتالكي ها ها ما القلنتو عم ماشي هذا هي عدد بدنو الأفريكان ديبلومنت بانك الوول بانك الإسلامي ديبلومنت بانك USA وحاسو لو ما القلين ايان لكن دي سارح وقويا لرم ايان مركا وحا عقوبتنا مال جلينك افريكان ديفلوبمنت بانك با عقوبتنا حولها لجلين اي بانك وحانو مركا هو انا كل شيء اللي بقى يقول قيبتا بيرها باربندو الكالتشر قيبت بيرها يا قيبت وشدها يا بنجي قمين اللي دي اللي بلاس قيبوت بو شغيني مركا رو قيبت بيرها مركا ولا ملحكا هاتش
بنكيغو marka wuxuu gelin jiray lacagta inteeda badan beeraha oo beeraha aan ahayn muuska iyo oo muuska waanu diidnay inaanu maalgelinno markii aan aniga iyo niman dhowr ah oo beer yaqaana ah aanu aadnay Latin America ayaa waxaan arkay dadkii waddanka Ecuador baan ka bilownay. Ecuador magaalada Guayaquil muuskii laga dhoofinahay baa waxaan aragnay iyadoo dad ku nool yihiin geedaha windbreaker dabaysha looga badbaadiyo mooska. badbaadiya dabaysha mooska dhexdiisa waxaa lagu beeraa dhir waaweynoo dabaysha ka jebisa, haddii kale mooska waa jilicsanya, waa dhacaya wada culayska xataa bahalkiisa miraha saaran. Marka geedahaas waaweyn anigoo berigaas akhriyay buuggii la oran jiray Idanati de la Terre, caatimiin cala ard oo ninkii Frantz Fanon qoray. Frantz Fanon Algeria maxaa la yiraahdaa Faransiiska ahaa, dhakhtarna ahaa, ayaa waxaan arkay reerar dhan oo geedahaas korkooda, geedaha dabaysha looga celiyay mooska korkooda intarneka ka samaystay ku nool. War dadkaan soo halka kan guryo ma leh, miya ma They are okay with this. Yeah. Marka. Marka aan soo noqonay waxaanu ahay shan. Xasan Amxaar baan la watay oo madax noo ahaa oo agaasimo wasaaradda beeraha ka ahaa. Nin Naasir la oran jiray. Nin Marsame Rooti la oran jiray, aniga Abxaar baan imankii ka nool, ninkii kalena waxaa la oran jiray waygalumay magaciisa, laakiin isla muuskii joogay. Marka saddex mooskii joogeen, mid Roomo u fadhiyay iyo labo xarunta dhexe ee Xamar iyo ka shaqeynaya mooska ku shaqeynaya. Iyo ee wasaaradda beeruhu muusku hoos imaanaye Xasan Abxaar oo agaasimaha ahaa beeraha. Markaan soo noqonay anigu daraasad baan sameeyey ku saabsan muuska, waxa naga soo gala iyo wuxuu naga qaato. Horta markaanu meeshii tagnay waxaa la yidhi idinkuma moos baad samaysaan. Sanhaa moos baan samaynaa, mooska ugu fiican adduunkaan samaynaa. Markaasaa la yidhi oo magaciin magacayagii baan sheegnay, Chiquita iyo Chiquita haye Somali banana bal ka fiiriye, ma hayno ugti baa la baaray ولا لك واحد حقو درتها اللي قال لي عربت قلت له اللي قال جيني مو سأل لي دي هنا ماشي انا وهو مغني ما عاد ريسكات كوتشتان لا الحلو عادو عاد ريسكو كويا لي كانت كوتشتان مارو ملا يلي ما لها دوا هذا نقول دوا كاس حقا يجي لها الموسك ومعان بان بادوك سمعنا.
أنا تاسن أركي وهاتن وحان حبتك وقرا عنه موسكي كوهل اتقام بإني سنتشرين أيان صون قلنا يهدي رجعن كده موسكي يكسر يعني بري لكن أنا قا دين وحال يقول دراي رجع كان إن بنجو مالقلن ما مالقلن آدي آدو بدل اللي قصبه نين فانتوني اللي يراهو واجي هوري موسكا مدحك أهان تري أو كعانك مرحو للشي سكتكي وإريتريا عادي موس إريتريا مالها تكبر برو موسكي إريتريا وش قيم واي يا يمد ورقع عنك نكي الأورين تري عبد الغادر محمد آدم سعادة محمد عبد الغادر صوب غادر هذا هاي يا غادر آدم محمد بها عبد الغادر آدم محمد غادر آدم بها سمعني ها ها ولا سكوكا يا خلدي تشري ما قاعد يقول انه لين تيارا وهان لي تشري وزير كمال يدعها هاي او قال كعيل لو يمي انا من ترى يعني يرسل دوي او وهسه مركا على كل حال ساسا صوب اياه ملحقها موسك مركا سو فانتوني صحيح انا واد واد زي مركا جنان اركان اركي وحا نقلقل الى وحا وموسكو نوسو عليو ولعبت عليها نفتدي سه بعرنتي سه عقف عقف يدي سه قلب كأوبا هي هي ودي دي بدأ إن لغا كان عيت هاي مركا لحسابيو إيو دولار كو نوسو عليو وبنجي قد حكو صور شو خسارة بكتر نابا مركا توحي سفي عن بان دراسات سمعي دولك انت وحا دير دولك وفي عن او بيرها او عنو هاي سنو يددك وفي على او خبرت بيرها لها لما دي بقى سيا حيست نوفك حيست مركا وحان ربور بانو قري محمود شامع شوقي أيام بنجي قد حكاها الله يرحمه ودوميها أمم نور نوحوها دي جي سنة الله الحديث بهل كي يجيب قاتل لما الربور ما كلا قرن انتي كلا الربور بقرن حسن محاري جروبس أنا مدبان قرن هذه مو صرت بنجي ما انت ساود بيسي او جمال جديد خلص لكم بحيو هاد باقي ومركا طب بنجي يا حرق ادي ادو وانا اكسن بقى ملح كان نقضي هو كله قوة حرق اقوانا لها good administrators لها development minded لها تقعد نقعي بقى وهرية وقدومية نقضي عبد الله عدو بقى كحيقي ومركي وكعان كل شيء وها governor كسنترال بانك مركز بنك هرمانة تلكالي وحير بتشوقي waxaa loo bedelay Washington DC ambassador looga dhigay maxamuud jaamac baa bedelay muddo joogay dheer maxamuud jaamac joogay ka bacdina oo wasiirka ahaa wasiirka informationka kacaanku markuu dhashay laga dhigay marka wasiirka informationka laga keeno bankigaa la keenay
ninka la yiraahdo markii hore director general buu ka ahaa wasaaradda tacliinta. Kabacdina waxaa la keenay cumar camuudi oo central bank laga keenay oo governor ahaa. Kabacdina MM Nuur baa noqday, kabacdina anaa noqday, kabacdina waxaa iga dambeeyey سعيد أحمد يوسف الله يرحمه صلى عنده حال ملاينا يا وحي بنجي قبل أحكي لك أنا عدو بكنو وهذا هو بس ليا بلا عدو عدو سيدو كنو لي هاي بلا ليا بلا خلاص ليا بلا ما شاء الله ما ما شاء شاء الله الله، عدو الله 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 سعيد، الله سعيد الله سعيد سعيد الله سعيد الله سعيد الله سعيد. marka raggaasoo dhano rag waxay ahaayeen lagu daydo tubta ay qaadayeen oo bangiga iyo si horumarintiisa iyo yah adeen kuwaakaas marka waxaa meesha ka muuqata marka moosna ma idin wax gelinaynin, beeraleyda yararkana wax ma idin siinaynin, beeraleydan waaweyn oo aan mooska beeraynin baa marka aad kaalmeynayseen ma sidaasa? oo yaa yiri beeraleyda yaryarka wax ma siiyeen iyagaanba ugu badnay ayaad u ayaad u badnaydeen. badnay Haye haye iyagaan beeraleyda yaryarka ah oo dee iska yaanboorayda اه oo aan lahayn collateral security امم ee waxba ما siin karin اه بيرلي دي اللي دي بنكيجا كواسا لو بنكيجا يا كان بنكيجا waxa ugu aad ugu horumarsanaa ugu wanaagsanaa waxay ahayd deyn soo celinta boqolkiiba 96 ayay ahayd deyn soo celintu. امسك كسو علينا مدة كسو علين شرين محايا هيد مركا اللي سكو علعش عش شن سنة يقول بل شن سنة أفريج هو شن سنة وها عشان سنة مركا قاربا كده مري شري قاربا كسور مري شري أربعة حال إلهها waxay ku xiran tahay lifeka qofku wuxuu qaadanaya hadduu matoor qaadanayo lifekiisu intuu yahay 3 سنة 5 سنة hadduu dowrad qaadanayo dowradna waa maalgelin jirta dowradahan buufiya wax baabuurta xamuulka xoolaha waanu siin jirnay dadka waxaan kaloo siin jirnay dhul jibinta dhulka qofka loo jibinayo oo geed qaadka iyo levelinka maxaa la yidhaahaa simidda dhulka iyo canalizationka waxaasoo dhan waanu samayn jirnay dalka. marka amaahda bixin jirteen marka maxaa tiradeeda marka la fiiriyo maxaa ugu yaraa maxaa ugu badnaa? ma sheegi karo waxa ugu qiyaas yaraa iyo waxa ugu badnaa laakiin dee mar haddaan dayuurad kuu sheegay dayuurada ya ugu badan ahay dayuuraddaas dhinaca beeraha ugu badnaa dee warshadaa jiray oo aad qaali u ahaa warshadaha aad maal gelisay maxaa ka mid ahaa oo private ku lahaa ama sida gaarka loo lahaa hadaa xusuus? horta intaan joogay way yaraayeen warshaduhu aad bay u yaraayeen xoogana waxaan saaray dhinaca beeraha warshadahaas wo kalluunka yaryar ma aqaanin warshad lagu xisaabi karay in kare baabuurta aragoosada lagu qaboojiye iyo waxa qalabka lagu soo qabta iyo waxaasoo dhan ragga quusayaasha
ربي قلبكي يسلمك. سلام قاتل. لكن ورشدة شري وهرئ تري بانو مثلا ترنتيجا تن مصباح رضا تن يا كم إذا قلب كان اسمها شدس السمية مركب يهوتو والدمان كذلك وكان عصتده وحي عي وصور صلاة دي فايبل يهين لو وانستالي جرين اني ويحكستون لوكيرو رجع سنجي رد ايكونومس او يا استاذ جرينتري مركز هذي فايبل يهين والمال جرينتري اي بقي هرمرنت و كالين نوعية بو كاقا جيري دادكي كلا لدغ بجيرتين وبنقيا دي كانت أفريكا إيو أدون كا إيو حاد حريرة الله هيدين حرين تاسي والحكا التاب horta dee bangiyadaasu deyn bayna siin jireen deyntaas bangiga africa oo kale iyo world bankuba waxaa jirta deyn la yidhaaha deynta khafiifka ah oo loan loo yaqaanay iyo midda oh sorry midda khafiifka waxaa la oran jiray محل أورنج شرايين في انجليزي جميع سوفت لون سوفت لون. سوفت لون منه محل اللي لون بنك يعني هو انترس حقوق اللي بقى القصارية انترس كاس ما دام انه احنا قاعدين كريم لو ما انه قاعدين كريم حتى الانترس كو فول هيا بيرليدي يوشليت يوحي بفول هيا مارك ما انه قاعدين كريم وحا اي حلوسين كريم برفورمرسي ماركي اركان اركان أيّا حلوسين جرين سيبا دين سو علنت أصلا كل شيء بقولكي بس عشان اللي هاي وحنا الكرسي التروفي مقالة القاهرة أبو المرين لبي تون ها لبي تون بنكي وكتشرنا وأفريقيا اللي هاي أيّا قاعتي لبي تون ها بنكي ما هالدولة دوت وبنكي marka trofeegaas markii ugu dambeysay soo dhalo ku jira ayuu yaalay xafiiska guddoomiyaha aad iyo aad bay loola maxaa la yidhaahaa anigu 1987 أيام وحان سو شرحي إلى إيست أفكولن النقطة أورجنايزيشن كلما سن organization كلما سن بنك African Development Bank ولا إلى آتفي آتفي و African Development Financial Institutions هي وحال واقع بنا هي نورت نورت and West Africa هي South and East Africa ما
marka laba nin baa laga rabay oo bankiyada African Development Bankka, dhowr nin baa isu sharaxday oo waxaa ku guuleystay aniga iyo nin Nigeriana. Ninkii Nigerianka ahba waxaa laga dhigay chairman, anigana deputy chairman. Soomaaliya markaan ka soo baxay, actually shaqadii ninkii Nigerianka ahaa wuxuu noqday, waxaa loo magacaabay wasiirka maaliyadda ee Nigeria. Marka anigii baa ku siman noqday ilaa doorashada la gelahay. Markaan Soomaaliya ka soo baxay, shaqadaasaan ku soo baxay, shaqadaasaan kabacdina waa rizagrey, bangigu waa ka rizagrey. Allahu naxariistay Saciid Axmed Yuusuf oo agaasimaha guud ahaa ayaan telefoonka u diray, leeyahay guddoomiyenimadii waa ka rizagrey. Kabacdina markii uu board of directorskii bangiga iyo ogeysiiyey wasiirka maaliyadda oo siilda ayagii maaliyadda ugu lacag badnayd sheerka ugu weyna bangigu leeyahay. Kabacdina sheekadii xamar bay gashay, xamar oo dhan golihii wasiirada, golaha wasiirada lagu magacaabi jiray guddoomiyeyaasha bankiyada. Weliba governorku wuxuu ahaan jiray wasiir level buu ahaa, governorka central bank protokolka wasiir buu lahaa. Marka golihii wasiirada la keenay, waxaa la yidhi ha lagu magacaabo, de hal nin ha loo magacaabo. Dee nin baaba joogaa la yidhi siyaaye sayaa lagu magacaabo. Weliba sida ugu maqaala Cabdiqaasim baa soo jeeday, Cabdiqaasim Salaam oo wasiirka madaxtooyada ahaa. Hadde wax badanba kama dambeyn. Waxay ahayd 1989 aynt wankeena waa kii dowladdii ba burburtay. Maanta waxaa lagu jiraa dib u dhiskii dowladnimada lagu jiraa. Bangiga hore waa la soo nooleeyey oo guddoomiye afar xabo hadda deertaan ka ah. Muxuu ahaa, maxaa talooyin ah aad u soo jeedin lahayd bangigaas si uu horumaro oo wax u qabto maaragtay? Baafo horta Afrax waa ila soo hadlay. Afrax nimaan ismaqaalin buu ahaa guddoomiye ku-xigeenka bangiga, ganacsi buu ahaa, isku building baan deganayn, nimaan si fiican u aqaalin buu ahaa. Marka uu ila soo hadlay markii loo magacaabay dhowr sano ka hor, wuxuuna i warsaday xataa raggii ka shaqayn jiray, gabdhihii bangigii ka shaqayn jiray oo professionalka ahaa, laakiin meel jiraa oo ma garanayo dadkii ma meel baad. Hal iyo labo baan ka xasuustaa. Marka waxaa yidhi war dadku iska duqoobaye, dadku ilon yama ay yaryareen raggaasa sheegahaya marka rag cusub iyo dad cusub hal iyo labo aad khibrad ahaan u raadinaysa mooyaane. Dad cusub waa inaad u qorataa bangiga oo firfircoon oo maaragta dowladda Turkiga iyo dowladda Jarmalkana inaad xoog saartid sidii aad maalgelin uga heli lahayd, lacag uga heli lahayd. Dowladdan hadda jirta waxay wax badan kuguma tari karto.
marka waayahay buu yidhi, waad mahadsan tahay, dee hadba waa kusoo wacahayaa. Marka intaasaa isugu kaaya dambeysay. Bangigaasu waa muhiim dadka Soomaalidana, oo wax raba inay soo saaraan waxay rabaan ba ha soo saareen. Aad iyo aad buu muhiim ugu yahay bangigaas, oo adduunyada dadku haddaysan meel ay dayn ka qaataan aysan jirin. Waa dhib miran inay wax soo saaraan. Qof xoolo haya iska gelin kara oo gelin kara, waa inuu kuwan telefoonada iyo qolooyinka leh iyo xawaaladaha, nimankaas keliya unbaa wax gashan kara. أنا مالينيا واحنا سوق قارني قبل ما نسوق قارني waxaan soo gaarnay gabagabadii baan soo gaarnay, waa iska xiranaynaa ay guud ahaan waxaan ku sharxanay. Haddaan rabno inaan aanu la hadalno dhalinyarada Soomaaliyeed, la hadalno guud ahaantooda, gaar ahaan dadka ka shaqeynaya sektorka dhaqaalaha qaybihiisa kala duwan, waay arag aad u tahay wixii lasoo maray. Maxaa talahood u soo jeedin lahayd da'yartan hadda xirfadlayaasha ahee soo galay hawshan horumarinta dhaqaalaha qaybihiisa kala duwan? Waxaan la ku waanin lahaa ugu weyn, marka ugu horreysa inay iska dhowraan kusoboodka iyo inay jeclaadaan in madax laga dhigo. Ay horta xirfadooda saas ugu socdaan ilaa iyagaa gaari doona waxaa la yidhaahaa toobke, oo intaas wax sii baranahayaan. Taas waa midda ugu horreysa. Midda labaadna inay nadiif ka ahaadaan ummaddaas xoolaheeda, oo uusan jirin hal shilin oo ummaddaas u leedahay qofka qaataa ama si xun ugu isticmaala ama dad si xun u siiya, ha noqoto eex ama ehelnimo ama yani waxa weeyaan qofkaas ma liibaanay akhri iyo adduunkaba. Marka inaad clean ahaatid, نظيف نظيف نadiif ka ahaatid xoolahaas ummadda, qof waxaad ka qaadato eeg, waad u celin kartaa, waad siin kartaa, iyo cafi waa oran kartaa. Laakiin ummadda xoolaheeda see lagugu cafiyaya? Dadku dhan miyaad cafis hursanaysaa? Hataa haddaad hursati, inta kule waa kuu cafinay, waa yaraanaysaa. Xoolaha iyagiibu qaata bala kula tagtay oo inkaar kugu dhacday ayaa inta badan ku oranaysaa. Marka in la iska dhowro oo consciouskaaga wax bini aadamku dadku xabs baa qaar ka baqaan, qaar cadaabtii bay ka baqaan oo in lagu cadaabo. Laakiin waa la ogaadayo labadaas midna dadko dhan kama baqaan. In yar oo boqolkiiba hal dhammayn baa ka baqa. Dadka conscienceskooda iyo iyaga naftooda ka baqa oo iska xakameeya ummadda xoolahooda, kaasaa maaragtay muhiima. Iyaga laftooda numberkoodu waa yaryahay, 1% ma dhamma.
anyway anigu waxa uu kaliya kala tarin lahayaa xirfadiinna waad ku baraaraysaa xoolo dadka la leeyahay macno ma laha, kuma baraaraysa xoolo dadka ummaddu leedahay inay iska dhowraan. أنا وأنت سنقول ما شاء الله ما شاء الله عاد بان كاغا مهد علينا عبد القادر وحان ان رجينا دائرتا تقيسن دونت برنامج كان انها كفايت السندوت هل كاس وحان كسو كوبنا وريسي ان لي لني عبد القادر شيخ ادم ومحمود جنقلي هو جوجا مجال سياتل دلك مريكنكا اي وحان ان رجينا دلنيرا الصوماليات ان اي ee ka faa'iidaysan doonaan waayo aragnimadaasi iyo wixii la soo maray gaar ahaan taladii ugu dambeysay. Inta barnaamij kale noocaan aan ku kulmi doono oo noo socon doono insha allah dhaxal reeb ay qof kale ku wareysan doonto halkaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Nabadgelyo.